bismillahi araxmaani raxiim waa talaado toddobiyo abaatanka bisha february sannadka aba uaoafar oo ku becgan toddobotobanka bisha shacbaan sannadka taarikhda hijiriyadda maxay yihiin qodobada heshiiska xabad joojinta dagaalka gazah ee israa'iil ay aqbashay xmaas oo laga warsugayo aqbalaadda iyo mowqifkooda ku aadan soo jeedintan faafaahin ku saabsan qodobadan horudhac co ah ee laysku afgartay iyo falaqiyn arrinkani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falakaynta wararka kalena waxaa ka mid a sirdoonka maraykanka iyo israa'iil oo ay ku adkaatay hiritaanka xogta ku saabsan yaxyan siwar hogaamiyaha xamaas ee gaza maraykanku oo sheegaya in ay burburiyeen diyaarado dronisa iyo gantaallo xuutiyiinta u adeegsan lahaayeen weerarada ay ka wadaan baddacas xesbullah oo afartan gantaal ku garaacday goobo istraateijiya oo ku yaal gudaha israa'iil waxaa ka mid a xarunta laga hago diyaaradaha ee waqooyiga israa'iil maraykanku oo shaaciyey in ku dhowaad laba boqol oo weerar lagu soo qaaday saldhiigyadiisa bariga dhexe afartii bilood ee lasoo dhaafay saddex ka mid ah dagaalyahanada iskacabita falastiiniyiinta oo ku dhintay iska horimaad ka dhacay daanta galbeed ee la haysto xamaas oo mas-uuliyadda geerida askarigii isku gubay kadinka hore ee safaaradda isra'el ee washington dusha u saartay madaxweyne bidan qodobadan iyo weliba warar kale oo faah-faasan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka h b n qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomane transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riomoni transfer haa soo dhawaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo beer waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa kaza waa maalintii boqol iyo afartan iyo afraad ee colaadda ka aloosan maranka khaza ee go'onoonsan laakiin xaaladda saakay iyo maanta waa ay ka duwan tahay sidii hore iska horimaadyo iyo dagaalo xooggan ma jiraan inkastoo la maqlayo dhawaaqa rasaasta iska cabita falastiiniyiinta iyo cidanka israa'iil u dhaxaysa dhinaca kale israa'iil ayaa ilaa xalay ilaya saakii gelinkii horee duqayn wadda laakiin waxaa lagu soo waramaya in sida dagaalada u socdeen maalmihii lasoo dhaafay in maanta dagaalo xooggan aysa socon walow la maqlayo madaafiic goosgoos ah iyo rasaas ay iswedaarsanayaan xoogaga iska cabita falastiiniyiinta

macluumaadkan sida ay qorayso jariidada washington waaledaa waay u badantahay yaxya iwar in uu ku dhuumanayo ama ku sugan yahay gudadka dulka hoostiisa a ee mareagaaghnomreairdoon ayleeyiiaku ndacoonaan in yayaiwar uu adeegsanayo dadka israliyint ee la haysto ikaiabaddannoa qoreyso lakiin waxaala leeyahay arinka ugu daran wuxuu yahay sidii lagu helilaa xogta ku saabsan ninkane anina waa muata in irdoonka marknka iyo israel aysan helin acumaaddidoonkl xdeakusganaayanwinkastoomarykanku aysan lahayn dagaala lugbaynau leaay adaaashington bostwaaledha mar waa irtay inacumaaddkairdoonka uusiiyey israel gaar ahaan in

isku xirka shabakadahan imika ay la yaaban yihiin ciidanka israal iyo wliba sirdoonkareergalbeedk ee dhufaysada dulka hoostooda sida isugu xiranyihiin qaabka loo dhisay iyo maclumaadkaasi oo dhan todoaadi ka hor ciidanka israal waxay soo bandigeen muqaal ay ku sheegayaan in la ya arkay yaxyan siwar oo maraya mid kamida gudadka dhulka hoostiisa isgoo markaasaala socdaan een iyo cauur loo qaatay inayihiin xaaskiisiiyo si caruurtiisii

isagoo ka soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhiga mareykanka lo yaqaan the patigonk in saldhigyada maraykanka lagu qaaday boqol iyo toddobaatan weerar afartibilood ee lasoo dhaafay weeraradan intooda badan waxay ka dhaceen ciraaq iyo suuriya macnaha taas waxay muujinaysaa in maraykanka dhibaato weyn a kasoo gaartay taageerada u taageeriya israeil marka laga tago taas dhinaca sumcadda ayaa waxaa kasoo gaartay dhaawax aad u balaaran

laguna dilay sagaashan iyo lix qof alka ooo tooaaniyo lab qofnaakudhawacmeen guud ahaan geerida falastiiniinta ayaa imiawa mareysa dhdaba iyadoo ay noo soo socoto warbixin ku saabsan wadaxaajoodka imika socda iyo heshiiska lagu dhow yaha in la gaaro wararka dhanka diblomaasiyadda waxanu ku eegeynaa madaxweynaha waddanka maraykanka

koob iyo toban xasuuq xasuuq marka lagu leeyahay ma ahan qof ama laba qof ama saddex of oo dhintay ma ah waa in ka badan toban qof ugu yaraan toban qof wuxuu kaloo leeyahay waxaan isku raacnay israaeil masuuliyiinta hogaaminaysa in dagaalka la joojiyo inta lagu jira bisha barakaysan ee ramadaan isral waxay ku adkaysanaysa buu leeyahay in dad badan ay ka qaxinaysa rafax ina aysan duulaan aadin aralaba warba alkaas iska hor imanaa mar wuxu leeyaha israel waxayrabta inay dadka ka saarto rafax kadibna ay weerarto marna an ku heshiinay in dagaalka la joojiyo bisha ramadaan ee fodo inagu soo haysa hadaba intaynan ka bixin warkan wararkeena ugu dambaya waxa ku jiray nin shan iyo labaatan jir ah oo duuliye ah oo ka tirsan ciidanka maraykanka inuu isku horgubay haray kadinka hore ee safaaradda wadanka marekanka waa safarada isral a ka, in, ku leedahwdana markank isagoo taasna ashdika ka ah in maraykanku ay taageerayaan israel dagaaaawaamar geerida dadhimar isgubayistalklageey wada gaashaandhiga markaa atigon wa waaledahanina isgubayey wuxuu ku qaylinay falastiin ha xorowda kama qayb ahaan karo taageerada la siinayo xasuuqa israaiil ay ku hayso dadka falastiiniinta ayuu yiri haddaba ninkaas markuu soo baxay warkiisa geerida xamaas baa ka hadashay bayaan ka soo baxay ururka xamaas ayaa waxa lagu yiri geerida duuliyaha ciidanka maraykanka ka tirsanaa aron busnel waxay ku timid masuuliyadda madaxweyne baiden uu ku taageerayo ama siyaasadda uu ku taageerayo maamulka sahyuuniyadda ee israa'iil tacsi baan u diraynaa isaga iyo qoyskiisa waxaan rajaynaynaa in magiciisa uu ku qornaan doono qiyamka bini aadamka iyo difaaca xuquuqda aadanaha gaar ahaan inuu ka dhiidiyey gardarada lagu hayo dadka falastiiniyiinta xamas waxay tiri waxa dilay aron iaadamadawene byden waxaana tan ay ka tirjumaysaa carada dadka maraykanka ay ka qabaan siyaasadda waddankaasi u ku taageerayo israel aiicadbasi bayd bwa in lagu shidoaftigiis dadka markananika dghalyey naftiisa u huray in uu muujiyo dhibaatada lagu hayo dadka falastiiniyiinta

arintan waxay muujinaysaa carada dadka maraykanku ay ka qabaan taageerada madawene bidenu fidiaidaa adiga aoansoo soco wrnku saabsan xibua oo aagantaal ku garacday gudaha israel gaa aan saldhiga weyn ee meronlayado waasaldhiga laga hago dhammaanba diyaaradaha wqooyiga israeil ka duulaya ha not diyaarada dagaaa kuwa droniska sirdoonka meeshaas hawlweynba maanta ka dhacday lakin daanta galbeed ee dhulka falastiiniyiinta aynu eegno wakaaladda wararka ee wafa ee falastiiniyiinta ayaa war ay soo tibisay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in saddexnin oo falastiiniyiina ay ku dhinteen iskahorimaad ka dhacay xerada qaxootiga la yihado alfrac oo ku taal waqooyiga magaalada nablus ee daanta galbeed ee la haysto kadib markii halkaasi iska horimaadu ku dhex maray xoogaga iska caabinta falastiiniyiinta iyo ciidamada israaiil ee loo yaqaano id f kooxda jihaadulislaam ayaa waxay xaqiijiyeen in saddex ka mida dagaalyahankooda ay ku dinteen iskahormaadkaasi sidoo kale wasaarada caafimadka falastininta ayaaxa ku heegt ragga la dilay inay kala ahaayeen axmed darakmah oo labataniyo lix jir ah tubas osman oo isna ah odonolaba jir iyo samiix bayda oo isna sodonabajira waxaana warku intaas ku daraya in nimankan axmed dragma oo kamidah inuu yahay nin kamidah saraakiisha kooxdala rao jihaadislaami dhinaca kale waaaritan ka hadlay ururka xamas waaana ay sheegeen in ay u barordigerida soo gaarayagaamidaaaaacaabialtibayaan kasobaay urrkaams ayawaxalagu xaqiijiyey in raggan naftooda ay u horeen sidii ay uga dhidii lahaayeen weerarada israaiil ay ku hayso

isra-eil oo ka jawaabaysa duqayntan ayaa gantaallo kala duwan waxay ku garaacday dhowr magaalo ku yaala koonfurta lubnaan oo ay ka mid yihiin tarad alxamams waxaana warbixintan sidoo kale ay sheegaysaa in xizbullah ay wado beegsiga ay ku hayso saldhigyada militariga ee ciidanka isra-el hadaba iyadoo xiisadu cirka isku shareerayso ayaa saacadihi ugu dambeeya waxaa hadlay wasiirka gaashandhiga ee israeil glantoo leh xitaa hadii xabad joojin ay ka dhacdo mareya aza dagaalka aynu ka wadoyiga bku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka xisbullah sheekh naciim kasim ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu yiri xibulla waxay diyaar utahay dagaal buuxda oo tooai la gaso cidana israel waxaanuu sheegay in iyagu inta ay wadi karaan weeraradan kudhafooka dhaa ay si wadi doonan aindiyaar ay uyihiin dagaabuuxain lagalanwuyidiwaxaan ka jawaabaynaa ficlada gardarada iyo xadgudubka israil waxaan hadda ku jirnaa iska horimaadyo xadidan oo fulin kara ujeeddayinku aynu leernahay si kastaba ha ahaatee xibullah kama labalabayn doonto in ay bixiso jawaab kulal haddii ay dhacdo in cadowga israaiil oo go'aansado inuu ballaariyo weerarada sheeh naciim kasim ayaa warkan yidi waa ku-xigeenka xogayaha ururka xizbula wuxuu ku xigaa eh xasan nasrala waa ninka adymaradiyar baaaaaagaldamaaldhanka yaman iyo badda cas hadii aynu eegno taliska de cdanka marka ee seticom loo yaano ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen saddex diyaaradaha droniska iyo laba gantaal oo ah nuuca kruiska loo yaqaan oo xoogaga xuutiyiintu ay u diyaarinayeen in ay soo ridaan iyagoo markaana la sheegayo inay u diyaarsanaayeen hwlgal inay qaadaan weerarkan ayaa waa taliska maraykank a ku macneeyeen in laga hortegay katar soo socotay islamarkaasna tani ay u noqonayso mid joogto ah oo lagaga hortegayo weerrada kooxaha xuutiyiintu ay geysanayaan w wnoosoo socota حبنتي فلاقينتا لكن قدر ير أحيي معك مركز أبو هريرة quaan online akademi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxa uu markasku la diyaaryahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salllahu cayhiwaalm waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaalaa magaaladars wfafaintaasidheerna kala xihiir ciwaanada haahada kaga muqdudorcarado dhowaada mar kale dawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkiiwararka maantaeetlh n o idikaga imanaa studihayaga kowaad ee magaalada london haatan waxaynu soo gaarnay xubintii farakaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno maclumaadka iyo xogaha ku saabsan arrimaha militariga istratiijiyadda ciidanka diblomaasiyadda siyaasadda iyo weliba sirdoonka waxaana xubintan maanta aynu kusoo qaadanaynaa macluumaad dheeraad ah oo soo baxaya oo ku aadan hindisaha heshiis xabadjoojina oo lagu joojinayo dagaalka kasocda mareyka kaza islamarkaasna maxaabiis laisu dhaafsanayo sidaad kula socoteen wararkaiyagii ugu dambeeyey maalinimadii jimcada magaalada baris ee caasimada waddanka faransiiska waxaa kulan uu ku dhex maray mas-uuliyiin ka socota maraykanka israa'eil hatar iyo masar waxaana halkaasi laga ambaqaadayay wada hadallada iyo wada xaajoodka ku aadan joojinta dagaalka ka socda mar gaza inka badan boqol iyoafartan maalmood kadibna halkaasi israaeil waxay ku soo gudbisay qodobo ama hindise ay kaga jawaabayso dalabaadkii hore ee xamaas ay soo gudbisay oo ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka dhinaca <muchas> kale madaxweynaha <muchas> waddanka maraykanka jo biden ayaa waxaa la leeyahay waxaa cadaadiisu ku saaray israiil inay aqbasho joojinta dagaalkan islamarkaasna meel dhexe la iskugu yimaado oo xamaasna tanasul ay samysoisraianaymmadawene biden oo la hadliy tlefinkalada nb c eewadanka markanka laga leeyaha waxauu sheegay inuu rajaynayo maalinta isniinta ee toddobaadka soo socda in uu joogsan doono dagaalka ka socda marega aza

lakin israil waxaledaha ciidankana waxaynu ka saaraynaa goobaha dadku ay degan yihiin macnaha banaanka mareyka gaza aynu ku haynana odobka labaad israel waxa aqbashay in halkii qof ee israaiilah oo lasoo daayo lagu soo dayn doono toban qof oo falastinina macnaha heshiiskan wuudhigaa ama isral ay soo jeedisayaa qof ilasoo dayoaltalkaaswaa ku jira dhowr do amasay danafatakan qof marka lasoo daayo afartaas ooee falastinina amaswaa dooninaku jiraan maxaabis in muddaa xabsida isral ku jira oo qaarkood aka tirsan yihiin urada muqaawamadaakin israwaaledaha aadunbtowa dambey dadla ray baynasoo dayna hresamasoo dayno idoo kale huruudaha isralwaa kamid ay soo jeedisay dadkan ay soo daynayso

dib loo xiri doonin heshiiskan sidoo kale waa igaya in israal ay ogoshahay dadkii ka qaxay wqooyiga mareka az ina kusoo laabaan marka laga reebo dadka ciidanka loo qoron karo wadaaagdayar cdaoo ornrwaa rabaan inrnwaasoo laabanar kasoo aad ontnwawnwadlyi

sidoo kale heshiiskan israel waxay ogolaatay in afar boqol oo baabuur maalin kasta ay soo gashay mareynka kasa oo gargaar sida islamarkaasna la soo geliyoy mareynka kase tendooyin dadka barakacay ama hoy la'aantu ay hayso hoy ay ka dhigtaan sidoo kale israaeel waxay aqbashay oo muhiim ah in hal cisbitaal iyo foornooyinka rootiga dib loo dhiso heshiiskan waa lix todoaad sraa ogosaaaddiaad donu aadaba xamas ayaa imika loo gudbiye heshiiskii goordhaweyta waxa hadlayafayeenka wasaaradaamhadibada ee wdanka adar majid alansari wuxu yiri waxaan qabnaa in dhowaan las afgaran doono iyodidilowanaanaheiisaarjynleain las afgartoin shabakada leerado axus ee laga leyay wodanka maraykanka ayaa waxay kasoo xigata masuuliyiin isla adar ka tirsan in xamaas ay ka cagajidas abalaada odobada ad xogaa aynu heln waa seegaaan maxaabista lasii den aarna sralin inayihiin dadka aayelka uwa anuunsan carurta io eenro araakia cdano meydadka aygawdaawaxayna u badantahay marka bacdama maraykanka xooga uu saarayo in heshiis la gaaro ka hor bisha ramadaan in xamaas laftieeda tanasul ay samayso sababtuna ay tahay in dagaal aysan ku jiri karin dadka falastiniina yadoo la somayo amaramadaan ay a taalaga yaaanasuamasalkdo aykeento amaas ina wax ka tanasusho

damaan dadka ku jira xabsiyada israa-eil ee falastiiniyinta oo toddoba kun danah la sii daay meelahas wy marka meelaha la isku qabanaya israa-elna waxay ka tanaasuleysaa qodobka ugu adag oo ah in la soo daayo dhamaan maxabiista iyo in xamaas hubka ay dhigto marka meel dhexein la iskugu yimaadae noqoneysaa mara sidii u badan tahay taasa hadda soo baxday

برنامج كنا صوص على هدي أصابة حوار كاسين وان الكوج سو قد على هدي على هيمه إن أيام كوسو قبل قبلنا يا برنامج كي وراك ما أنت تلفزيون كاتش بي إن سيادو شو وراك معلومات كان يا خبرات كودن بيا هدي على كوع صبتها بريها نبرشد أم هري هذا نجوا حرنين وينو برنامج كي هجا إنت كوه الرئيسه لا بتقولي بشارو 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 معهد كابن العباس تربية دو كي تحفيد كي قرآن كي تعلين تدين تينا يتو سنتا آداب تي المها وحا تو سوه معتك ابن العباس ابن العباس وحالك دادكو اي تاقين اي ادوغونا بالتجابي او المها تو سوكو معهد ابن العباس لتحفيظ القرآن وعلومه رمان أمد دو صوماليه دقارة هانا كل الغربها اي دانينا يبرشاد علوم تشريعة على إسلامك. كا قيب هيدا كلا معتك ابن العباس وحاو أسوكر ليي عصب اونلاينا وحنا كمي دا. علوم تشريع هذا أو إلى لحق يبوضا برش عضا يا إيه عربية قرائك كريم كاه يا كواوين إيا عرور طبا كسيحيد دا إيه عرب روحا دكتاي عربية أو إلمها سفي عن لوف هنسين دونو إن شاء الله يا إيه علوم تكاليه أو إيه قرائك كريم كاه حد دابا هنا أو إنتا دير وحا أتكال حريرتا نمبر كم موضا حر طبا تداوين <applause> تحانو نادا ترانكا إيا أنتا إيه anbitnaftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu ahoo taranka naafaynayiyo nugeylka wixii ku baday dhakhtarad negi kuu ahoo naftaada u heellanbaa nuuralcayn ku diyaar ah ilaahay baa nimciyo naruuriyo khayr sahlo dhashana laga naawila hanoogina kaalay booqo xarunta nuuralcayn waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo aadla idinkii aad kaga dawoobayso xanuunada dhalmala'aanta keena xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka hindiya iyo ruushka waxa ayna leedahay أجب عصري يا أدق يدا أي قبنا يسوي حكم دا دا وينتا بيرسة يدولا أنت رجع يدمرك دمركا بيرست المها يدو سنة يا قلب عصري يا هيران توبوين كهران بعرف منتا وحنتا يا منك دلعة يا منك هران قلنك بروينك يا منك أفكي سو كرو قادمة أما بنان كوسو بحاء دا هم يريد رجع يدمرك دمركا دا وانت عاد وريركا يا بروين كا صولا <سؤال> لابتا داوينتا نبرادا كسو بحا المقالين كافكي سا داوينتا انفكشنسكا صولا لابتا لسا عشادا هو يدا اوركاله يدا او لا اديكسان يو كمبيوترو دالمادا دبيعيقا اه يا دا داوينتا بابا سيركا قدها يا بنانكا دا خاتيرتا نوحي قوليستين الى هاي فدلقيس كيس ساس بضن او ذلك قده يسا وحلوغا قبانوا يا كوا صو كعبانا يا دالمالا آن وحينا المبارس او او بادان xarunta daaweynta nuural cayn waxay ku taallaa jidka soddonka agagaarka shaneema cali kamiin wixii faahfaahina waxa aad kala xirirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalagu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya suudan soth sudan تنزانيا يولي بدل تركيا سيف ضد أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة لعقد ريست هذا استعمال كسفارة ريميت وميدا دوس سهل وحنا كاحك تأنيت بوقة www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لاب توب كاجا موبايل كاجا أما أي بات كاجا ملك استا أو أتجوتو سفارة ريميت هذا أدي جدا وحى كبر وضد دلك يو كي مرة هنا وحى هيدون تردم ما ودم هذا يوروب يو قوي جا أمريكا سفارة ريميت شوكت لعقد ريست هو جوفته